muuse maanta wax allaale wuxuu dunka ku soo kordhiyey ma jiro madaxweynaha inba hadda jooga in loo kordhiyo sida kuyo daahriya loogu kordhiyey siraayo loogu kordhiyey inaysna loo kordhiyan taagani cumrigaaga toga ceeb laguma sabatiyo waxaan lahaa madaxtinimada mas-uuliyaddeeda qaad nin kursi ku dhiga uma baahnin khilaaf xoogan ayaa waxuu mar labaad ka dhex qarxay xisbiyada mucaaradka somalilan iyo xukuumadda somalilan kaasi oo salka ku haya doorashooyinka ururada siyaasadda somalilan iyo doorashada madaxtooyada dib marka ay sheegtay xukuumadda somalilan inay gelayaan saddexdii xisbi ee ka soo gudba doorashooyinka ururada siyaasadda somalilan geestooda xisbiyada mucaaradka somalilan ayaa waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay galaan doorashada madaxtooyada somalilan haddaba shacabka ka dhaqan magaalada hargeysa caasimadda somalilan ayaa waxay ka hadleen khilaafka mar kale ka dhex qarxay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka somalilan weli doorasho dhaaragtiga miinaan gelin oo toos xisbiyada loo furo taasna waxay keenaysaa jiitan iyo in muran fara badan imaado mise bixi waxaan odhanay ahaa mudan madaxweyne magaca waxaa la yidhi cumrigaaga toga ceeb laguma sabatiyo waxaan lahaa madaxtinimada mas-uuliyaddeeda qaad doorashadana qabo axsaabta mucaaradkan waxaan farayaa inay ilaaliyaan sirta qaranka iyo waxyaabaha shuhulu daakhiliga waddanka waxaan baaq toosa ugu dirayaa faysal cali waraabe oo maaldhowood ka hadlayay abiy axmed waxyaabihii ay isku ogaayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaan odhan lahaa shuhulu daakhiliga waddanka ayaan dabadda loo soo saarin muse bixina waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne doorashada qabo soona horeysii doorashada madaxtooyada soo horeysii madaxweynaha inba hadda jooga in loo kordhiyo sida kuyo daahriya loogu kordhiyey siraayo loogu kordhiyey inaysna loo kordhiyan taagani isagu damayaan madaxna mawada lahayn laba sanood baa loogu daray iyana waaisna waa in loo kordhiya saas laa amisana anugu ka bacdi inaa doorashada urrada la qabta madax kastoo timaadana waa madaxda yadi waxaan u leenahay nin kursi ku dhiga uma baahnin waxaanu doonaa dimuqraadiyadada haddii lagaa helo bixi kursiga waqtigiisiina ku qabo digtahalay kordhiya iyo kursi jaraysi iyo muxuu ahaaye ma jirto haddii lagu doortay awel baa anigu kula hadlaya waa ku doortay doorashada munaasibkaa qabo labada doorasho ta madaxweynaha soo horeysa qabo oo horta waqtigeedii ku qabo tan kalena dadku waa xor xusbiya waaba loo baahayay iyada lafteedo aniga lafteedaaba rababa inaan xusbi samaysto laakiin waxaanu leenahay horta madaxweynaha tiisa qabo madaxweyne waxaa tahay dhammaan ummadda soomaaliyeed madaxweyneheeda especially somalilan intaa waanu ku hambalayna adigaana labinteedila sida wanaagsan dalka uga dhacday ta ururada ee la furi doono waxaan leeyahay salaad walba waqtigeeda la tukadaayey ta ururada waqtigeeda hala gaado laakiin waxaa ka horeysa doorashada madaxweynaha si aad labinteeda u yeelatid ama adigu soo bax ama xisbi kaloo mucaarada soo baxo siday maxkamadda maaragtay dastuuriga ah ee waddanka ka jirta ay u samaysay in ay u garqaado saddexda xusbi uguna qanceen madaxweyne maanta waad og tahay waddanku inuu doorasho u baahan yahay waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha muuse biixi cabdi inuu doorashada uu xilligeygu ku qabto sababtoo ah dalku isbeddel buu baahanyay dalku maanta kamuu dhaqaaqin halkii uu taagnaa saddex sanno ka hor xukuumadda baaqa waynu dirinaa waxaan leenahay horta dadka abaar iyo biidhaamis baa ugu jira halkaa horta waa in xisaabta lagu darsadaa laakiin aniga waxaa ila muhiimsan sidii quruxa badnaydeed doorashadiisa saarneed uu madaxweynuhu u qabtay inta madaxtooyadana u qabto xamse dalxa iyo maxamed cali aadan wararka telefishinka waxaa banaan istaar magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga somalilan.